daawar yaal ku soo dhawaada caleensida media badan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro mobeelka furo daawararkii ugu dambeeyey. Fanaanka caanka ah ee Qadar Keyow oo lagu xiray dalka Ethiopia ayaa waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraada islamarkaasina dadka u xiqaabkii loo xiray iyo waxyaabaha lagu haysto ayaa iminka waxaa soo farageliyay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo sababta lagu xiray. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Dadka qaar ayaa meelaha wareejinaya in siyaabo kala duwan loo duman, hase ahaatee markii ugu horreysay ayaa lasoo shaacinayaa, islamarkaasina dowladda Ethiopia ayaana si rasmi ah u shaacin maadaama ay dhaheen waxaan ku haysanaa oo keliya qaladanka baasaboorka. Mukhtaar Robow oo 3 maalin ka soomay cuntada, islamarkaasina xaaladiisa laga soo deerinayo. Muuse Biixi oo ka qayb galay furitaan xarfad, islamarkaasina furitaankaasi oo lala yaabay taasi oo ah in ururka geelleyda halkaas laga sameeyo. Sidoo kale wiil aabihii isku dila dalka Jarmalka ee Soomaaliyeed ayaa wararka dheeraada niga haynaa daawada nala joog oo daawar bixina ugu dambeeyey. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Keyow, Qadar Ibraahim Qadar Keyow, lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Laanta socdaalkii jinsiyadaha ee dalka Ethiopia ayaa la sheegay in Qadar Keyow ay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Xog dhammaystiran weli lagama hayo waxa ay dowladda Ethiopia u xirtay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysto khalad ku yimid dokumentiga oo ku dhoofaya, islamarkaasina qolada waaxda garoonka ay ku dhigeen, islamarkaasina xabsiga ay u dhaadhiciyeen. Qadar Keyow ayaa muddo 3 cisho ah ku xiran xabsi ku yaala degmada Garji ee magaalada Addis Ababa, islamarkaasina halkaas lagu hayo. Wararka aan ka helayno xariga fanaanka waxay intaasi ku darayaa in maalmahan soo socda lasoo taagi doono maxkamadda, waxaana loo qabtay qareenadii difaaci lahaa, islamarkaasina la doonayo in xaqiisa loo soo dhiciyo maadaama waxyaabaha lagu qabtay asiga oo shuqul ku laheyn, islamarkaasina ay tahay wax iska basiid ah. Waxaa xusid mudan in 3 cisho ee uu xirnaa dowladda Ethiopia aan lasoo taagin wax maxkamad ah. Sidoo kale weli lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee lasoo taagi doono, balse ilo ku dhow ayaa sheegaya in dowladdu qorsheynayso in lagu maxkamadeeyo Qadar magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaas Ethiopia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda wada dadaaladii lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadar si degdeg ahna loo sii dayn lahaa, maadaama iminka ay faragelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya. Taasi oo soo bandhigi doonta saacadaha soo socda waxyaabaha rasmiga ee lagu xiray iyo in fanaankaas si weyn loo dayo oo dad badan taageero leh. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, ninka lagu magacaabo Cabdixakiim Xaaji Cumar Cammeeya, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sii daynta Qadar Keyow, islamarkaasina baraha bulshada qaarkood lagu shaacinayo in sababo kale lagu qabtay, hase ahaatee fanaanka ayaa iminka waxaa la rajaynayaa in arrintiisa lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, siyaasigii iyo dowladdu xirnaa ex Al-Shabaab Mukhtaar Robow oo cuntada ka soomay muddo 3 maalin ah, islamarkaasina xaaladiisa laga soo deerinayo. Sheikh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ku xiran dowladda federaal u xiran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 maalin ah ka soomay cuntada, sida ay sheegtay ehelada iyo xubno ku dhadhow islamarkaasi ku xisbi ah. Cunto ka soomida Robow ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay xubno ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda ee hogaamiya Abu Mansuur, islamarkaasina magaalada Muqdisho. Sidoo kale Nuno Maxamed oo kamid ah ehelada Sheikh Mukhtaar Robow ayaa idaacadda kulmiya magaalada Muqdisho u sheegay in maanta ku saddex wadaad ku kasooman yahay cuntada, islamarkaasina uu diiday gabi ahaanba inuusan raashin cuni doonin. Sababta ma garanayo, ayuu yiri, nalooma onkola inaan aragno, balse waxaa nagulu wargeliyey in maalinta saddexaad uu cuntada ku sooman yahay Sheikh Mukhtaar, ayuu yiri Nuno. Nuno oo kamid ah ehelada Mukhtaar iyo sidoo kale la weydiiyey halka uu Robow hadda ku xiran yahay ayaa ninkaasi waxa uu yiri, ninkaasi waxa uu xiran yahay farmaajo ayaa uu afduuban yahay, waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay, ayuu yiri, qol ku yaala madaxtooyada filla Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaan baan la ogolayn inaan lasoo booqdo. Xubno ka tirsan filla Soomaaliya warbaahinta la xiriir la sameysay ayaa beeniyey in Robow uu cuntada ka soomay, taasi laakiin lama xaqiijin karo. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso fashil ku yimid isku day lagu doonayo in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbeddel doonka ahaa ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Musharaxiintii isbeddel doonka ahaa ee u tanaasulay Mukhtaar Robow waqtigii doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa u tagay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Robow, taasina wagaashaanka lagu daruuray. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow ee xubnaha IGAD ka socda ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay baydhabo 2018
waqtigii loo soo xiray roob, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen si hordhac ah loogu wareejiyey diyadii, ilaa iyo 4 qof oo ka mid ah dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo sanadkii la soo dhaafay, sanadkii 2018. balse arrintaasi ayaa waxaa ka horyimid beesha roob oo musharaxiinta isbeddel doonka iyo xisbi amniga cadaaladda oo doonaysay in marka hore lasoo daayo roob, kadibna si wadajir ah loogu shaqeeyo bixinta diyada dadka ku dhintay bannaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo 2018kii looga soo horjeeday xariga Mukhtaar Roobow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii daynin Mukhtaar Roobow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqayn doonaan bixinta diyada dadkii la laayay, taasoo keentay inuu cuntada ka soomo Roobow muddo 3 maalin ah, sida loo sheegay warbaahinta Dakhaar. Wixii warar ah ee kusoo kordho arrintan kala soco calansida media, fadlan nagu tixnaw. dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayo urur cusub oo la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wehelinaya xubno ka mid ah hablihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay urur cusub oo ay geelleyda Soomaaliland oo lagu qabtay deegaanka Garbis oo ka tirsan gobolka Madoorijeex. Wuxuu yidhi, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka geelayaasha Mustafa Cali Ducaale oo xusay ahmiyadda iyo ujeeddada uu aasaasay ururka isagoo ku dheeraday qiimaha ay leedahay caanaha geelka, wuxuuna sheegay in maanta adduunyada kale ay fahantay faa'iidada ku jirta caanaha geela, urur ahaana ay doonayaan inay dibadda u dhoofiyaan caanaha geela marka ay dalka wada gaarsiiyaan, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo horumarinta beeraha oo dhammaantood xusay qiimaha uu leeyahay dhaqashada geela caanihiisuba, waxaanay ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan ururka sida bulshada loogu wacyigelin lahaa qiimaha geela uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ururkan oo ah mid cusub oo ka yaabiya dad badan ayaa noqonaya kii ugu horreeya taariikhda oo noociisa lagu dhawaaqo deegaanada Soomaaliyeed ee degta. Sidaad sawirka ku aragtaanba, madaxweyne Muuse Biixi ayaa iminka caanihiisa ku dhigan, islamarkaasina garka qoystay. dhinaca kale, dil naxdin leh oo caawa fiidkii ka dhacay dalka Jarmalka, wiil 17 jir ah ayaa waxa uu dilay aabihiis oo 17 jir ah. Dil si weyn loogu naxay ayaa caawa maqribkii ka dhacay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, kadib markii wiil 17 jir Soomaali ah uu dilay aabihiis oo 17 sano jir ahaa. Booliska magaalada Hamburg ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, halkaasoo ay ka wadaan baaritaan rasmiya iyo qaabkii uu dilka u dhacay. Warbaahinta dalka Jarmalka qaarkood ayaa qoray in wiilka oo dilka aabihiis u adeegsaday toorey ama mindi, sida u taqaanaanba. Axmed oo ah magaca wiilka dilay aabihiis ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan booliiska, xabsigana ayaa loo taxaabay maadaama halkaasi oo dhib weyn ka dhacay. Sidoo kale ma cadda sababta wiilkan Soomaaliga ah ee ku xambaartay inuu nafta dhaafsiiyo aabihiis la noolaa, magaciisana la oran jiray Nuur Faarax Xuseen. wiilkani waa aabihiis muddo la noolaa, islamarkaasina uu soo geliyey, ilaa haddana waxaan la ogeyn waxa ay isku qabteen, sidaasina uu toorey ku dilay. Booliiska ayaa sheegay inay faahfaahin soo saari doonaan baaritaanka marka uu dhammaado, kadib ayaa warbixinta lagu yiri. Waalidiinta iyo caruurta ku wada nool qurbaha ayaa intooda badan waxay isku qabtaan dhibaato la xiriirta dhanka tarbiyada caruurta iyo dhalinyarada oo doonaysa in la siiyo xorriyad aan xad lahayn oo la mid ah tan aasaagooda ku nool dalka ay joogaan, islamarkaasina waxa ay doonayaan in tarbiyada Soomaaliyeed ay ka weecdaan ay ka mid noqdaan sida waddamada ay ku nool yihiin gaalada ah, inay xorriyaddaasu kala helaan. laakiinse waalidiinta ayaa ka diida oo islamarkaasina dhaha dhaqanka Soomaaliya iyo diintiina waa inay haysataan, sida ayaana isku fahmi la'yihiin ciyaalkii qurbaha joogay iyo odayaashii dalka dibaddiisa ku sugnaa. halkaa naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog subscribe, saaro gambeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyay xasaasiya.